tuka somara kulli wada damise Tuka somara kulli wada damise Si mashali ya dawa amili ya dawa tirani Kala keni ala nishu waika maratai Iki keni hola wado kineisa Birteni burhonei Kuhurbat kashidate Kulku yunabatui السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسر دواد الدوادي المركز تاجوكتان برامج قاره او اذا كاكي امانيا مقالدة بوصاصة حرمت قبل كبري برامج كان وحان دواديا الحوق عن كسر دونا حالد ابارت اكجر تدقان دا بنتلان قارهان قبل كبري برامج كان وحادي لسو عسيني يعني وحسن هيكلا وحانا نقاد داوان انسان تلفشنك عالمي اي كالسن تيفي aan gudagala barnaamijka magaalada Boosaaso todobaadyadii ugu dambeeyay waxaa soo gaaray qoysas xoolo dhaqata ah oo abaarta ay saameysay kuwaas oo ay xoolahi ay ka dhamaadeen qoysaskan ayaa tiradooda waxay gaareysay ilaa iyo 113 qoys oo isugu jiray dad waaweyn caruur haween kuwaas oo ku soo xaroday kamanka barakacyaasha ee magaalada Boosaaso hadaba si aan u ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan xoolaha ay ka dhamaadeen ee abaarta ay saameysay Soona gari kaamka barakacyaasha ee Boosaaso ayaa waxaan booqasho ku tagay mid ka mid ah kaamka ay ku sugan yihiin. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Deegaankayga waxa weeye aniga waxaan ka yimid gobolka Sool. Aagisaasan ka yimid. Abaartana si culus bay ugu dhacday. Biyo la'aan baa ka dhacday. Xoolihii way naga baxeen. Reer baanu ahayn laba qoys ah. Labadii qoys waxaan kaga yimid shan neef. Dadkan ay ilaahay qoriskiisa qoray oo mar uu labada gelin waxeero iyo mar uu gelin waxeero iyo mar uusan helin way yeeshaan marka anigu waxaan ka yimid 8 qof baanu ahayn 5 neef baan xoolano aha imigana waxaan ku soo biiray gobolkan aan imid hadaan imina meel aan maxay tahay kaga dago iyo meel aan ka cirbsoo midna waan waayay halkana buush ka dhigtay oo dadkan qoxuntida aan ku soo biiray waxaan ka mid ahay oo aan ka tirsanahay dad buush leeyda ah oo meesha degan xaaladay sidaa weeye way xooliyaha lahayd maxaa kaaga haray xooliyaha shan neef aan uga haray laba qoys anagu ah aadi baan lahayn ilaa tiray meel haasa wadba ma badnayn tii intii arruurtaydii qoyskaydii qaar ba meel baan kaga imi qaar waxaan keenay laascaanood reeraan idhi la noolaada qaar miyi kale oo iyagu wada nala mida baan u saaray qaar tuulo yar oo yahay la yidhaahdo buraha ku dhex jirtaan kaga imi dee saas xaaladoodu ahay waayahay intii aad jidku soo socotay oo Boosaaso aad soo gaarin ama xaalad abaarad intee jirtay deegaanka ka jirtay ma jirtaa cid aad ogtahay ama qoyskaaga ka tirsan ama ehela aad tihiin oo abaarta darteed gaajo iyo haraad ama xanuun u dhintay wax xanuun u dhintay maan arag mana aan maqlin laakiin dad badan baa sigtay oo haddeetu magaalooyinka lagu soo xireeyay baahi iyo haraad iyo maxayda bugto intu way isugu darantay marka dadkii haddeer magaalooyinka lagu soo kala xireeyay qof walba de meel baa lagu wajahay ilaahay muslimkoodaas uu sakhiray qof reer la nool iyo qof maxay tahay qoxoonti wax ka helay iyo qof meel ku qaybsan yahay adiga halkan seeku soo gaartay aniga waxaan ku soo gaaray gaadhi baa soo qaaday ilaahay dartii buu soo qaaday hadda wadna halkan uu keenay lacagtiya ka bixiyay wuu soo qaaday gaadhi dar ilaahay wuu soo qaaday wax lacag ah iga ma qaaday wayahay sala soconid kaamkan waxaa degan dad barakacyaal ah oo aanba waxba ku dhaamin noloshoodana ay adag tahay marka reerbaad dulsaar ku taamiya reerbaan dulsaar ku hayaa tii reerkaas aan dulsaar ku hayo wax la qabaa la joogaa buushkaygaana waa degan hantii aan kareena kuma jiro hantii kalena ma lihi gurigaasaan maxay tahay inkana seexdaa buushkayga cuntadana dadkan la doontaayo aan racaa reerka noloshoodu waa reer iyaguba dee iska saaxiibil ciyaalaha oo iska xamaalata ah haddeertan aan meeshii baan wax ka xamaashan iyo waxba aan haynin iyaguba waa maqdaam dhirgaankaas dee markaas saasaan ku noolahay anaga iyo reerkooda waa isla xaas baan isla nahay isla jilicsan nahay iyaga laftigooda wax awoodahoo ay maanta igu tiriyaan oo ay igu dhaamaan male
جرتا وح قرمة ذا تاني أنت تمادين ويسو قاري ما يا وح الله وحنا سو قاري مشرة عشان مشرة ضد كان أبارت أي ثامس حلو أي كده مادين وح كوسو دول تجين سهر يكوس شغني ضد دير أه أو يجوا وح بده من رجع يا بابا سدح ذي وقتي إن هالوقت يا هلان مركا وحان الله لنا ميت كم إذا ضدك إيلن نوليهن ولا المقعة أنا جوا حلاها فرتون حسن فرتون حكمي تهاي إن ضدكن إن حول نقتدها حلو أي كده مادين غير جراجها أول بق إن هنتي ذا كل يا هستين أحد إن حولها يلقنين أبارتو إسلامي سا يكودون نوليهن بل وحان نقر بحسا نلاش هذا يسيدا وحبو مارسان والله حنون مارينا ده وددك أسترخى إنه ددك ده بركة عيالي هن حولي خصوصا ما دين ده أنا قوم بي معين الصواب ده إنه يما دين أنا كده إنه يما ندين ده وحن عنا قتليون كي حنكون والله من بنقول نورين وح كلام يلو جي ما دين متشرين ده مركة يعني أمارة سان ده حنون مارينا مر بوحي راح نسي أنا عنا إنه بنرعنا يقنا نقول نورين أنا نرتشوكن ولا كور محاضرة إنتين walaas ka kale waad dadka iyo deen waxa haysan waxaan ma culaysinayaan culayska deculays waa iska jira laakiin qofka kuma culaysinaya duudan yar iyo waxa haysan weyn oo waxaad qabtaba kula qaba iska ka noolaada way imisa adiga een qoyska uu ka kooban yahay anagu waxaan ka koobanay 7 qof 7 qof marka imisa adiga een hadda kugu soo biirtay 4 qof 4 qof ee waa marka een qoyska ay ka mid noqdeen marka sidee een maxaa soo een daama nolosha isbedelaysa oo een saarinta marka aan eegno xagga in marka maxaa culays adrenti walaa culays waa iska jira adigu laakiin culays qof kuma culaysanayo macnaha meel kale oo aad u aado iyo meel kale wax ka doonto male qofkii culays kasto ku haya weyn aad u dulqaadatay oo adigu u samirtaa wixii kasta oo Ilaahay ku siinayo ku samirtaa waad la kula cunaya wixii kale qutuliyonkaagu iska ka noolaanay laakiin wax kale oo dhib ah ma jiraan waaya marka dadkan baahiyo kala duwan caafimaad u baahan yihiin daryeel oo kale dad waayeel baa ku jira marka sidee ma awoodi kartaa in intaas oo adeega u sameysid madama awl ba xaaladada waa jiraan xanuun hadda raasna maamada caruurta wadatay hadda nootimi eedada hadda kula hadlaysay iga horeysay wayan dhad waa xanuunsatay malaria waxba ku soo booday de anagoon ba waxeeda bixinay qarashkeed iyo dhaqtarkeedii daawadeedii cid kale ma ay cid kale noo soo gurmatay waxa uu ka bixisay ma jirto anigoon ba dhaqtar geeyay anagoon ba wixii daawo ku baxday ku siiyay mar walba qofkaadu kula nool yahay adiga kale xilka saaray saad u daaweyn lahayd ama wuxuu u baahan yahay uu qaban lahayd si kastaba aad u qabatid marka maxaa marka hadda soo jeedin lahayd oo aad bulshada caalamka ku daawanaysaa u sheegay horta bulshada caalamka horta Ilaahay baa wax ka soo qaado horta Ilaahay baa ka soo qaad kale haddii Ilaahay wax uga soo qaado dadka abaareysan ee tabaaleysan ee wax way isaga baahan yihiin gurmad wixii Ilaahay uga soo qaado ummada caalamka iyo muslimiinta kaleba waagaag daawad yahay wali waxaan ku gudbi jirnaa ee barnaamijkii gaarka ah ee ku eegnay xaaladda dadka soo gurtada ah ee ku dul nool ee kaamka barakacayaasha ee gudaha magaalada Boosaaso ee wali ee dadka ayaan wareysanayna waxaan noo dhiman qaar kamid odayaasha inaan wareysano ee haweenka dad waxa jira nugul ah iyaguna aad u nugul waxa jira dad xanuunsan oo waayeel ah dad aad u dhibaateysan marka mid kamida dadkii abaarta ay saameysay oo xul ay ka dhamaadeen hooyooyinka gaar ahaan ayaan la taaganahay hadeer walaal magacan markabo markabo waran xaaladaada marka hore waxa ka warbixisaa degsiimada aad ka timid qoyskaaga sidoo ahaa abaarta sida ay ku saameysay bal waxaan nooga sheekaysaa noloshaadii hore alxamdulilaahi rabbil caalamiin abaartu waana heshay 4 sanoona waana heshay si xoog lena waanoo heshay geel iyo arina xoolihii waa madheen wax yar oo aan micnaheen ba hadda kasii wariirigayo wixiina haddayba kici waayeeno bilahan beerka dhulka xooli ku ayaa intii kalena badnayna baqtidii caruurtiina haraad iyo reeyo cadiban yihiin wixiina joogaan laascaan meel 2 saac looga socdo kan intibay weyn la yiro marka alxamdulilaahi rabbil caalamiin aanka ilaahigay ilaahay baa irsaaqad wax ka soo qaad kale dadkaas u gargaar ilaahay buu gargaar uga baahan yahay alxamdulilaahi rabbil caalamiin de saasaan ii sheegayaan noloshaada iyo qoyskaaga barkeedan waxaan joogaa waxaan ku soo degay waajabay shan biloodna waajabnaa waxaan ku soo dhacay gabar aan dhalay oo shan afur wase gabar aan dhalay oo lamaan wayla socota oo gabar wadata labay saddex jir oo iyaduna arka dadku ka soo dhamaaday oo aniga ay wada haa haddana qoraalka kuma jido ayaantii loo dadkii qorana ma ahayno guubooshkii joogta lamana qoriyo alxamdulillaahi rabbil caalamiin de ilaahay allah uu gargaaray ummadda islaamka de wax soo qaadkan ilaah baa ku shalaa de kaalmahana ilaah baa iska laakiin abaarta xun baan hayaa degsiimada kale wii xoolihii ka dhaqaaqay iyagu iska tagay dadkii umba iska
ما حولها يقول أنا قلت إن صدق شرافي يا إيو gaariga walaysho gunay waxa arur baa isugu gunay baa isugu gunay walayso qaaday 3400 baa lagu soo qaaday boosa saalaykay walay kaway hadda shan taa bilood baan ka manahay oo dir afar najiifay bisha sano waa soconaya qoyska hadda la xiriirtay waxa warkaysaa war waxaan ka haynaa waxa la yiri wax la soo wayaa ma jiraan xoog ah ilaahay uu laga soo gaaray moobay caawadan waxa la yiri roobna kama diin buu ilaahay la xubayay kariin waa weydiiyay waxa abaarti baa sideed bay noo haysaa inti aad jid ku soo jirtay ama inti aad nooleed abaartan oo kale ma aragtay waligaa ima aragtan oo kale soo abaartan waxaan anagu isniin tan gudban baaba la yiraa tan oo kale aan ka intaan joogay ma arag abaare wax kale riday inuu arki jirnay ama xoolo wax kale rifaanay waxaan oo kale min arag xoolo iska dul dhacay wayahay nolosha inta ay abaarta jirtay ma jirtaa cid aad garanaysid ama qoyskaaga ah ama dadka dhexdadaada ama qaraabadaada ama dadka deriska ahaydeen oo degsiimada ah oo dhimad oo abaarta u dhintay waa sixteen waxay ku jireen dumaradii way umuleen biyihii khalaaraa iyo laascado looga qaaday markii la geeyay dabadhac baa ku dhacay dadkaasu serious buu gaaray laakiin wax nafta markii hadal waayo ka baxay ma jireen laakiin wasiigniin bay gaaray waxaad u dul nooshahay qoys ka mid a qoysaska barakacayaasha bal waxaa ka wartaa saa ula nooshahay saan ula noolahay dee ilaahay mahad waxay nana jirkii ma cuslaya dee waa dadkaagi un waad la nooshahay wixii ilaahayna siiyoon baan kuudana ha culayska dee waxa la yiri dee dadku nina jirkiisa kama naxee dee culays cuur weyn baa saaran inkastoo raashinkii iyo wixiiba dee si degdeg uga dhammaanaya bishaba iyo gaari dadku waxay isugu jiraan dad waxay u badan yihiin dad waaweyn haween odayaal dadda ah oo runtii xaaladooda ay aada u adag tahay oo dhibaato badan soo maray xoolihiina ay ka dhammaadeen haddana nolol adag ay ku sugan yihiin markaa hooy magaca mumino waxay sheegtaa mumino da-daada da-daada imisa jirta waayahay bal waxaa iga warantaa intii aad jirtay abaartan oo kale weligaa ma noqon abaartan oo kale weligaa ma arag ruutii reerkii intii kaleeto ee dhulkaasaa lagu firiqsan yahay
xoolii maxaa kaaga haray? Toonay ayaa iga haray. Waayahay. Marka hadda rajadaadu maxay tahay? Dekamankaana aan joogayo waxaan idhi hay-adahaas iyo waxaas qaadanayo baan. Waayahay. Waxaad ku dul nooshahay dadkan awalba waxba idin dhaamin oo ah barakacyaal ah, iyaguba magaalada barakac ku ah oo dan yar ah oo aan hantina haysan. Idinkuna waxaad tihiin dadkii awalba hantida haystay oo xoolaha haystay oo lafdhabarta xoolaha Soomaalida lafdhabarta inay tahay oo cad iyo caano. Marka maadaama xoolihii ay dhammaadeen, masiibadan abaartan mid dabiici ah tahay Ilaahay keenay, sidee noloshiina u dabartaan? Dadkuna waxba idinma dhaamaan, dad baa ku dul nooshiina. Dadkaasaan ku dul noolahay. Dee wixii cunaya la cunaa. Waa garta. Waa sida. Sidee idin soo dhaweeyeen marka? Dee waana soo dhaweeyeen, Ilaahay ayaa noo sakhiray. Waa marka noloshoodu waa sida iyaga. iyagu kuwa iska darbaysan iyo kuwa cashay kulliba waa leeyihi. Waa ka. Maalintii intee waqti baa heshaan? Oo ah? Cuntada. Cuntada? Mar baanu laba saddex waqti u helaa, mar baanu laba waqti helaa. Hoy, adiga gaara u leedahay oo ma degtay, ma lagu sii? Yaa. Hoy aad leedahay? Malihi. Halkan buush waan ka dhistay. Aa. Caruurna waa ii joogtaa. Imisa kula socda caruurta? Labo. Gabar mise wiil? Gabar iyo wiil. ya oo carur wata miya ilmo wada may kuwa waaweyn oo kureeya qabo wixii ilaahay keeno qof walba lugudkan ilaah baa rakibay wixii ay cunayso ilaahay baa ka soo qaaday wax aniga ii xiraysan xoolo ah ama hantiya hadaba warsaqada ilaahay baa gurigiya baa degan yahay aduun baa ii joogta dusi baa ii dhigataa oo waxa weeye kuushash waa kuwaan laba laba habeenina joogtay abaara aan kusoo dhamaaday gurigii kaga imi oo hooyo faceeda oo familka ah marka insha allahu bidmillahi kariim istaqadda ilaah beenisina marka kaalmaan u baahannahay kaalmo ilaah baan u baahay ilaah kaalmadiisa waa ilaah waan siinayaa mid waxa weeye dadweynaha dowladda hay-adaha maxalliga waxa weeye kulliba kaalmo ilaah kaalmaan uga baahay sheekaya dadka caafimaadkooda xanuuna waxa geed jirta la yirsiiyo waayeel baa la jiro xanuunkoodu waxa weeye waa aad badan yahay oo iyo hadda iyo waxa soo keenay waa haddii ruux haddeeda waa xanuunsan waxa weeye hadda ilaahay baan caafimaad weyn sin kara kalma aniga waxaa la yidhaha salaam cumar macaawiye waxaan joogaa kaankaas ogadaa meeshaas ummaddaa laysugu keenay sagaashan jir baan ahay dadkaas soo abaarsaday oo magaalo tuulada iyo kaamanka iyo magaalada kulliba jooga baanu nahay habeen walba waa nimaadnaa ku baabuurtaasi dee habeen walba waa laga soo imaadaa baadiyo waa la keenaa magaaladay soo galaanin kaamankay aadaanin ilaahay baanu khayr ka sugaynaa laakiin dadkaa jiilaashaday baanu nahay xooluu ka xumaadeen ka baabi'een dadkaasaanu nahay qoyskaygu wuxuu ka kooban yahay 15 qof waxaan
حالدود والحمد لله رب العالمين حولنا ملح ان واسكن نوريهن حولين واخد مالين مقالا سيسوخ خلايا عينين وحكامك يجوغان wax magaalada ku jiraaneen oo dad beheer iyo waxaasiba iska soo calaan oo hoosta ka jiraaneen waa dadka noocaas dadkaas sidee halkan ku timid markaa halkan waxaan ku nimay adigu hadda 12 qof baa jooga magaalada kaanka hadda waxaan ku joognaa 5 iyo 6 adigu 5 qof baan hadda ku joognaa qayb kalena waa inoo meesha magaalada jirta heer baad dul saar ku tahay ثلاثة سنتاجنا. نرشي والحمد لله رب العالمين قوذين لكن وح أنا هدي هاي السنة ومعناها أنكوش يجو وأنا قعدتك وهاي السنة مني مجرياني. حولي محكى حولي محكى مهرين حاجة حولي جو هدي ولي ما بانكم مقنعنا حولي بانو مهرين. وهجاك داو ضيال إن حد وحهرت أجن هاي بوش كان أو جدان وحد جن عبد الرشيد علي الديرية ونن حلو أي كده ماذن كوبية تبان عيالها أو رجاءها أيوة تاسيس إدارة كام كأنه شجعان حولينا ويكذا ما ذين سجن هذا خفيف بكون سجن هذا حالة سأد بوقت هاي أو بنك مسكح ذا وهجاك عروتي سنة وقونا قار كم ذا قبلنا أي حالة سكور هسا ولا المقعد ولا المقعد وحلا يرضى إفراح نكاسي وحوى يسكمل بان الدقرين وحنا تشوقنا تقول الله سعودين لا يراه ذا kadibna ninkaasi xoolaad xoolaan isku haysan iyo meherada waxaan waraaqo jir halkaas aan deganeyn ninka laba dumar u qabo midna 10 ilmood haysa midna hal ilmood haysa oo in yar bay kala horeeyna gabadhii waa umul raacna waa dhinteen ninka hantidi waa dhaaftay waxaan tii hal awr hospitalka awrana waa soo iibsaday waxa weeye caruurtii ku soo nooliyay ninkaas de xoogaa aadi markii aadi 200 oo neef iyo adug geel 10 iyo walaa wuxuu gacantay ka bixeen alaayo kul xaal ninkii de hadal xaaladu suuadi ma isagii ba khafiif oo meelaha wareegaya ilmihi dad ba haya waa koob iyo 10 ilmoota daba wiil iyo 4 gabdhood weeyay hooyo waa dhintan hooyoyinkood waa laba bahood bahina hooyama waa raj caruurtiisu ninka hal awr baa kaaray halkii awr baa tuulo tale xidhay raad uu keenay tuuladii baa awrki ka soo iibiyay waa ku soo nooliyo basas ku soo galiyay haddana wuxuu lahayd halkaas fadhiyaa ku nooliyay da walaale wax aad u qaban kartaan anigu la qof la mid aanahay isagaan meel kale imi naftarkaygu 8 ciyaal aan wata da wax ilaahay wax ummada ilaahay uga saqraayo qaftaan uun baad insha Allah aynu u rajaynayna wax kale hada ha ninkaasan la socdaan anigu meel kale kale imi xaaladaydu waxaan joogay soonahaas bal bisle bal abaar leeyahay Allah u keen ari adu lixdanana haysto ari lixdanka laa tamba kaaray baa ku ogaala toban bari baa moor baa toogaa anigu waxa ku xanuun soo koo qof aan qaal soo noonooday ari yaa soo liita baan baa jacayl ka shubay sidii daay faraha qaal ari anna gaari ka soo raa waarigi ah imi soo raa laba tambo aan wax nool u arag marka maxaa ku kalifay laba tamba dhimaad afar tamba dhimaad baqtiday أنا هنا واحد من صدر هذه هدي له واحد نقدر مبتل ضعيف إلا وقتم إلا وقتم أنا هنا لفاعي يوم واحد يصير بال باريتانة ولين لما تيجي سيدك كنت مهرب هل كان كهري باي سوق هذا جيل سيدا ودري له بسوق هذا ودري له بسوق هذا عقلان بسوق هذا وقيس كذا إمس عرورة صدى عرورة هذا يا هوين حاجة كذا مي ماشي شو ردي حوالي الفراكة قاطئ يجينا ايوش يتكتقنا حتى ويلي هلش كل هاللي ما ياه انا سباريتان متى ماي وحنا يمسوا قليل نفبان بسم الله الرحمن الرحيم وحن كهالله اياه تدك ابارها صبر كعي قبر ولا شيء الشيء قبر ولا شيء وحن كسوق قاضي ليش لدوه بيقدود aribe heste laba tiro iyo 20 labada tiro iyo 20 ki waa dhaafay 20 ki neef iyo waa haysta bay tiri 12 gabdhood bay haysatay aan wiil tarixin isoo gaad
aan ka horay gaari baan u diray gaari goos la ruud gabadhii waa ku dhimatay iyo gabadh sagaalkii kala gabdhood baan soo qaaday sagaalkii gabdhood xasan ilaahay khayr hasiiye iyo kanka bay ku firirsan yihiin joogaan oo dadka lagu ururinaya haddii ilaahayd may qaybina waaba xanuunsan tahayba oo waa jiifaan feeraha qayb baa jajabay meel kasta waa xanuunsan yihiin madaxda wax wuxuu qabtay iyo wax siiyey midna ma jiraan annaga qaybna wuu isku firirsan isku qaybqaybina ilaahay baa dadka dhergiya waxna siiya hay-adaha caalamka meel kastaba waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa jooga oo baahan oo xasan layli kaanka dulsaarka ku ah inse aada loogu soo gaadho ilaahay baa wax gargaara qawsaska ku jira lama koobi karo afar lacaawadaas ugu dambeya xaaladaa qayb baa dhigaysay wax jiifaba wax la koobi kara ma jiraan ilaahay baana wax dhargiya beregta ilaa allah bixiya laakiin dadka caalamka waxaanu leenahay meel kastaba in laga soo gaadho wax buka iyo wax jiifa intuu waa leeyihiin dadka dacankaanku iyo dadka shaqaysata oo yaaca oo qarkooda waxu doonta oo xamaali taga ama soo hela ama ha waayeene isku urursan oo aabbahood kaanka ku haya waa aabe qofka markaa gacanta ku haya waa aabe faraha ku haya soo golbay ahaye dherag hadday caawa waayaan kii haya kii haya la cunaa haddii la waayana waa la wada sixda waa la qadaa allah subxaan qaadirka hadda hal horena waa hadalay haddana waa maala beeg bay taagan yihiin mid meel wax kala soo baxaya kuma jiraan intay muslimka dadka ugu yimina dad isu hursanaya hayeen waxooma kala cara laba kala cararan laakiinse xanuun waa la bukaa oo waa la jiifaa oo hoyla-aan baa jirta oo dadkaa dadka tabaalelaysan oo dadkoodu saasigooda dhac iyo hantidii maalkii dhaafay oo qaybtoodu waa waalan tahay iyo qof jiifa intaba waa leeyihiin hadday tahay hoy hadday tahay waxsiin hadday tahay biyaha qudheeda biyaha qudheedu waa meel gala hadday tahay wax cunay cunaan meel waxay huwadaan waxay qaataan intaba caalanka waa meel kasta waa baaqaynaa hala soo galo kaankaa kaankaas waa ciirsan yahay aad iyo aad buu ciirsan yahay waa la isdul saaran yahay dadka qofa qofa usaga wahayma qof kale soo fuul waraga ka saaran yahay warbaahinta wadaadada ummadda nebi maxamed wixii ah hay-adaha inta culimmada intaba waxaan leenahay kaankaa hala soo gaadho qaylo dheer baanu ka dhignay hala soo gaadho hala soo gaadho waxay dhiciska inta birta loo soo sido ayuu baktiya